بذي الوحيين إشراق البرايا، ويقوى السد في وجه الغوايا إلى الرحمن. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على ظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعض إخواني وحمد الله إلهي سبحانه وتعالى نابورتي نوعدي وحو نو ابورتي ايري وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. جني انس وحنو ابورتي الهي سبحانه وتعالى اني عابدان. ما انت وحرب ان شاء الله تعالى ان الله الله ددك وحبرانيا وحبرشدك مشغول سن حد اوغاتان ولا ليال وحد سو بلاد دكسي هوسه واد كسو غدوبتي كي سرات سو مرتي واد كسو غدوبتي جامعات بدو غدوبتي بوغتا دكسي هوسه لو دغتو ee biology ama chemistry ga marka aad dhameysato dugsiga hoose waxaad ku wareejinaysa qofka dambeeyay ama waad iska gadeysa. Marka aad dugsiga sare aad dhameysato ee jaamacadda aad gudbeyso waad gadeysa ama waad iska iibinaysa ama qof baad siinaysa. Laakiin waxaan maanta idii sheegayaa waxa jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaab uu ku soo raaciyay oo xaqiiq dhaqankaaga wanaagaaga akhlaaqdaada wuxu dhan ka sheekeynaya adigana uu ka horeeyay maantana uu ka dambeynaya. Kitaabka waxaad ogaataan cidda la noolaata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaarayo. Haddaad la noolaatid oo aad dhaqan ka dhigatid sidii saxaabadii nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxaad ogaataan in aad wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiga sana marinayo. إلهي إنه يدي قرقاريو إلهي إنه إسراق ضايدي واسعينيو تاو قادة قفكم مركا وإنه إسكود ضايا إنه نلوشي سيرون تاحيد واطن ماها عشر هذي عاد قاب ديقيني سي قارنا عاد كسو تقيسي قارنا مركا تكبر موستو عاد كتقيسي لكن إسوه ونلوش عادي وادقن كاقي وكي إلهي سبحانه وتعالى وكسور راعي حدا داري يشو ودري وأن إلهي باكو داري يليه haddaad ka tagto oo aad ilowdo anna waa lagu ilaawaya. Waxaad ogaataa qofka muslimko cid walba oo kitaabka Ilaahay qabsata oo dhab u qaadata oo ku dhaqanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaaraya. Haddaad doonayso israaqada in lagu waasiciyo isaga ku dheg, akhri, la noolow, dhaqan ka dhigo, wixii uu kaa reebayo ka reebtoomo, wixii uu ku faranayo fartoomo, Ilaahay wuu kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. حقيق وحان أرغني هدين مر كتابك إلهي قبصنو أو أينن كتغنو نفتيني أين أغانو وحلا يابلي بوغ كما راعيو إنجريس كي آب براتي أما عشر كي آب براتي أما عربي كي آب براتي كما راعيا. لكن وحا وحلقاوي دينا يوم مر كقبرك آد قشو دين تادي واتاس سؤالها لغوي دينا يوي كوچرتا مر كالغوي راد ربي قام متقاني ينبي لغو صدري متقاني صلى الله عليه وسلم maxaa ku xiga waa diintaadi waa kitaabka. Haddii marka maanta aad dhab u dhaqan gelisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaaraya. Haddaad ka haajirtana waa laga haajiraya. Meeqaa badaha ku daadanaysa markay ka haajireen? Meeqaa gaalo u gelisa markay ka haajireen? Waa Ilaahay kitaabkiisa bay ka haajireen subxaanahu wa tacaala. Markaasaa gaajo la gelinaya, qalbigiisii baa gaajo la gelinaya, walwal baa la gelinaya, xaqaad wax ka heshaa. War Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad iga baqdo oo aad aniga iga cabsato israaqada meel aadan adigu ogeyn baan kaa siinaya. Maxaa ku ceysanaya? Maxaa welwelka ugu nooshahay? Maxaad Ilaahay uga biqilaaday subxaanahu wa tacaala? Maxaad kitaabka u qabsan laaday? Maxaad Ilaahay diintiisa ula noolaan laaday? War kitaabka aan la noolaan, wallaahi suma wallaahi dowladdii la noolaata kitaabka Ilaahay, Ilaahay waa ciseynaya. Hadday kitaabka Ilaahay la noolaato, Ilaahay wuu ciseynaya. Oo iska dayso rule number 7 stroke 7 say that waxa la soo dhigdhigay haday iska daayaan oo ay u soo laabtaan Allah subhanahu wa ta'ala, Ilaahay waa gargaaraya subhanahu wa ta'ala. Kitaabkiisa sunu uga gargaaraya. Ki aqoonsi raadinayo war kitaabka Ilaahay qabso. Ki doonaya in la xushmeeyo, wallahi markaad Ilaahay xushmeeyso kitaabkiisa baa adoomadu ku xushmeynaya oo waxaad rabtaad helaysa oo nimco lagu furaya oo badaha lagu furaya oo biriga lagu furaya. لكن واكه واك كتابك إلهي قبصده وانك كل دقمة إلهي كتاب كيسا سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى هنقدقو إلهي هنقلنا حريستو كتابك ألي
sababtoo ah dhaqankeenii buu ka hadlayaa, akhlaaqdeenii buu ka hadlayaa, guryaheenii buu ka hadlayaa, wanaageenii oo dhan buu ka hadlayaa, futureka soo socdu ka hadlayaa, haddaad dhimato meeshaad aadi lahayd buu ka hadlayaa, haddaad ilaahay ku casayna cadaab baad aadaysaa, haddaad ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaadatana jannaad aadaysaa. Marka aynu isku dayno wax walba inaynu ku horumarino buugaagta aynu soo tuuray casharada kasoo dhammaysanay isagu ma dhammaan, waa taagan yahay, waa kaa horreeyey, waa kaa dambeeyaa, waa kula socdaa. Isku day inaad ku dhegto oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga xishooto. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.